wanaagsan kusoo dhawaada xogaa caalamka ee kusoo gudbinno dacal kasta aan xasuusiyo qaar ka mid ah xogaa caalamkooda ugu waaweyn ee maanta. Madaxweynaha dalka Masar oo soo saaray digniintiisa ugu weyneyd ee ka dhanka Israa'iil, isagoo ku hanjabay in hal tallaabo haddii ay qaado Israa'iil uu gobolku guban doono. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo weeraray goobaha ugu fogaa ee gudaha Israa'iil tar iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza waxay saameyn u geysteen qaar ka mid ah saldhigyada ee maamulka Yuhuudda. Argagax Israa'iil soo wajahay waranka cusub ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee lagu soo qabanayo laguna soo xidhayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo saddexda nin ee ugu sarreeya Israa'iil. Qaar ka mid ah muuqaalada carruurta Falastiiniinta ee sida weyn looga hadalay baraha bulshada gaar ahaan bogga ee YouTube-ka kaasoo soo afjaray guud ahaan caalamka. Erayga ragabaadka ee Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo diyaar garooba. Dagaalkii Mareykanka Gaza ee galay maalintii 201aad Israa'iil ayaa sii waday dagaalkeeda ay ku hayso Gaza, waxaana sidoo kale ku dhintay tiro badan oo Falastiin ah duqeymaha ay ka geysatay magaalada Rafah iyo deegaano kale, iyadoo sidoo kale maalintii labaad ay sii xoogaysanayso xiisadda ka taagan masaajidka Aqsa ee kusoo beegantay ciidda Yuhuudda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay soo diyaarinayaan howlgallo ay ka bilaabaan waqooyiga Mareykanka Gaza. Warbixinada ayaa sheegay in Israa'iil ay ka codsatay dadka degan Beitaliya in ay isaga baxaan iyagoo go'aan doonaya inay arkeen dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay oo loo malaynayo in awoodda kaxaayiska caabinta ay ku xoogan tahay. Difaaca madaniga ee Gaza ayaa sidoo kale ku dhawaaqay meydadka 304 iyo 2 qof oo Falastiin ah oo laga soo saaray xabaal wadareedyo ku yaalla gudaha xarunta caafimaadka ee Nasser Medical. Muuqaalada sida weyn ugu faafay bogga YouTube-ka oo guud ahaan dadka caalamka dareen ay ka muujiyeen wuxuu ahaa markii la arkay carruurta Falastiiniinta ee ku socota xasuuqa Gaza oo ku ciyaaraya xadhkaha go'ay ee korontada, iyadoo dhammaan dadweynaha dunida ay ka muujiyeen dareenkooda oo ay sheegeen inay ka turjumayso inkastoo carruurta Gaza ay la kulmayso masiibooyinka ugu xumaa ee dunida iyo xasuuq, haddana kamaysan daalin inay ku madadaashaan xadhkaha korontada. Dhaqdhaqaaqayaasha dunida ayaa sidoo kale waxay adeegsadeen halkudhigga ee Ameeriko, kaasoo Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iyadoo taas beddelkeeda ay ka dhigeen Falastiin waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo Iiraan. Sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka ayaa ku baaqay talabo lagula xisaabtamayo Israa'iil kadib markii la helay xabaal wadareedyada ee Falastiiniinta oo sii kordhaya. Saraakiisha Israa'iil ayaa isugu yimid dood degdega talaadadii si ay wax uga qabtaan suurtagalnimada soo saarista waran qabasho ah oo ay bixiso maxkamadda caalamiga ee dembiyada caalamiga ee ICC oo ka dhan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo hogaamiyeyaasha kale ee siyaasadda iyo militariga Israa'iil. Jabinta sharciyada caalamiga ee Gaza sida warise warbaahinta ee Israa'iil iyadoo ay soo xiganayaan saraakiisha Israa'iil kanaalka Israa'iil ee 12 iyo sidoo kale wargeyska Israa'iil ee Times of Israa'iil ayaa sheegay in saraakiisha ugu sarreeya Israa'iil kulan degdeg ay yeeshaan. Shirkani degdega ayaa lagu ramayay inuu ka dambeeyo xog sirdoon oo ay heshay Israa'iil in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay doonayso inay soo saarto waraaq qabashada, waxaana la sheegay in laga yaabo in amarkaas uu soo dhawaaday. Sida sheegayaan Netanyahu ayaa sidoo kale ka walaacsan kulamada ugu dambeeyay ee uu la yeeshay xogii arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron, iyadoo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay wajahayso cadaadis uga imanaya qarmada midoobe in waran ay soo saarto saraakiisha qarmada midoobe iyo khubarada sharciga caalamiga iyo si isdaba jooga u dhaleeceeyay maxkamadda ICC sida ay uga gaabisay in ay maarayso kuwa mas-uulka ka ah dembiyada dagaalkii Gaza. Abu Cubeyda, afhayeenka gudada Al-Qassam ee garabka militariga Xamaas, ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wado xasuuqeeda Gaza, wuxuuna sheegay in qabsashada wax guul aysan gaarin marka laga rabo xasuuq ballaadhan, burburka iyo dilka dadka waxba galabsan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigantay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgallo militari oo ka dhan ah Rafah, isla markaasna nal cagaarani ay ka helaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Israa'iilkan wuxuu intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay isu diyaarinayaan in dadka rayidka ay ka saaraan magaalada Rafah. Warbaahinta ee Masar ayaa ka soo xigtay saraakiisha Masar in qorshaha cusub ee duulaanka Israa'iil ku dhawaaqday inuu soo dhawaaday Rafah ay noqon doonto waji kale oo dagaal oo ay bilowday Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay horeba u wajahaysay duulaanka ee iska caabinta gobolka iyo sidoo kale xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan. Ku-xigeenka xogiyaha guud ee xarakada Islaamka Jihaad ee Falastiin ayaa sheegay ka dalbo 100 oo maalmood
إسرائيل waxay ku guuldareysatay inay gaadho mid ka mid ah yoolalkeeda ee ku bilowday dagaalkani iyada ay wajahayso guuldaro istaraatiijiyadeed. إسرائيل waxay ku qasban tahay in ay u dhaqanto si ka duwan sidii hore haddii ciidamada gumeysiga ay ku sii sugnaadaan Gaza. Waxaa mararka Gaza ka dhici doona dagaal lagu hoobto ciidamada إسرائيل. Rafah kama duwanaan doonto Khan Yunis ama waqooyiga mararka Gaza marka loo eego iska caabinta. Gelitaanka ciidamada qabsashada ee Rafah xal uma noqon doonto xalinta dhibaatada ee Yuhuudda ee sidoo kale yidhi Netanyahu wuxuu rabaa in dagaalkan uu dheereeyo si uu badbaadiyo masiirkiisa siyaasadda. Dowladda Masar iyo Beenise wararka sheegaya in Israa'iil ay kala hadashay Masar qorsheheeda ku wajahan duulaanka ee Rafah. Diyaar Rashwan waa guddoomiye adeegga warbixinta dowladda Masar ee saacad u beeniyey warbixinta ee Mareykanka inay jiraan wadahadallo oo u dhexeeya Israa'iil iyo Masar oo ku saabsan howlgalka militariga Rafah. Iyada ay sii xoogaysanayso xiisadda ka taagan Masar iyo sidoo kale Israa'iil, soo dhowaanshaha ee Israa'iil ay sheegtay inay bilaabayso duulaan ka dhana xadka masaarida. Guddoomiye adeegga warbixinta dowladda Masar Rashwan ayaa caddeeyey Masar sida ay u diidan tahay duulaankani, isagoo sidoo kale xusay in ay horseedi doonto xasuuq iyo khasaare weyn oo bini'aadanimo iyo burbur baahsan. Wuxuu sharaxay in degeenaha soo noqday ee Masar ay gaadheen dhinaca Israa'iil. Qahira waxaa sidoo kale ay iftiimisay gumeysiga saameynta xun ee duulaanka Rafah ay ku yeelan doonto xasiloonida gobolka oo dhan. Rashwan xuntaas ku daray in iyadoo Israa'iil ay ka fakarayso duulaankani, Masar waxay sii waday dadaalkeeda ee ku aadan in la gaadho heshiis xabad joojina oo lagu soo afjaraya dagaalka Gaza. Waxaan qorshaha cusub ee duulaanka Israa'iil ay doonayso inay ka bilowdo Rafah u kasoo horjeedaa dagaalka gobolka, iyadoo u sii dheertahay inay raadinayso inay sii xadidaan gargaarka ee gelaya mararka Gaza, gaar ahaan aagga waqooyiga ee magaalada Gaza. Afhayeenka dowladda Masar ayaa sidoo kale sheegay in Masar ay la shaqeynayso sidii dad badan oo dhaawaca looga daad gurayn lahaa Gaza, halkaas oo ay joogsadaan ku dhowaad dhammaan adeegga caafimaadka. Madaxweynaha dalka Masar Siisi wuxuu uga digay howlgal kasta oo Israa'iil ay ka geysato Rafah. Cawaaqibkeedu waxay noqon doontaa kuwo masiibo ku ah guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Masar oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Holland ayaa ka digay howlgal kasta oo militari oo ka dhaca Rafah. Afhayeenka madaxtooyada Masar Axmed Fahmiim ee dhankiisa sheegay in madaxweynaha Masar Siisi uu kala hadlay xaaladda mararka Gaza saraakiisha Yurub. Fahmi ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Masar uu xaqiijiyey baahida loo qabo in la joojiyo dagaalka socda. Wuxuu uga digay howlgal kasta oo militari oo ka dhaca Rafah ee Falastiin in ay saameyn doonto nabadda gobolka iyo amniga, isagoo carabku adkeeyey baahida ay leedahay in beesha caalamka ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay salaasadii in weeraro qoto dheer ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee waqooyiga magaalada Akra. Weerarkaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ay ku qaadaan gudaha Israa'iil tan iyo markii u bilowday dagaalka Gaza, sida ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Militariga Israa'iil ayaa dhaggood qirtay in khasaare uu kasoo gaadhay weerarada ee Xisbullah ay ku qaadeen goobaha qotada dheer ee gudaha Israa'iil, iyagoo raaciyay inay qabteen laba diyaaradood oo aysan cid wadin oo isku dayay inay garaacaan xeebaha waqooyiga ee Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in ay sii kordho colaadda u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah oo sii xumaanaysa, waxaana suurtagala inay soo galaan quudaha kale ee gobolka iyo kuwa adduunka oo ku jira Mareykanka. Xisbullah ayaa sheegay in ay u dhaqaaqeen aargudasho weerar aan hore loo arag Israa'iil. Kororka Xisbullah ayaa daabacay muuqaalada ee weeraradooda ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil goobii ugu horreeyey tan iyo markii u bilowday dagaalka Gaza, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalada Agra iyo sidoo kale Nahariya ee dhanka waqooyiga Israa'iil. Iyadoo Israa'iil ay ka jawaabaysa iyo sidoo kale weeraro aad u baahsan waxay ku qaadatay tobaneeyo deegaan oo ku yaalla koonfurta ee Lubnaan. Horaantii talaadadii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymo cirka ah ay ku dileen laba degelyahan oo ka tirsan Xisbullah koonfurta Lubnaan. Waxaana warbaahinta madaxa bannaan ay sheegtay inay sababtay khasaare badan oo soo gaadhay ciidamada Israa'iil weerarada ay ku qaadeen Xisbullah Cakra iyo sidoo kale Nahariya ee Israa'iil oo isku dhafan ay adeegsadeen diyaarada aysan cid wadin iyo kuwa isqarxiya, iyagoo ku weeraray laba saldhig oo Israa'iil ay ku leedahay inta u dhexaysa Cakra iyo sidoo kale Nahariya. Sidoo kale Xisbullah iyo tobaneeyo gantaal oo nacodyahay kadyuusha waxay ku rideen waqooyiga Israa'iil, taasoo qayb ka ah jawaabtooda weerarada ee sidoo kale ay sheegeen inay ka jawaabayaan sii wadida xasuuqa Gaza.
qaybtan warbixinada kooban wanaaga inta dal xogaa kale diiso gudbin doona isma dhaafno si aad u hesho xogaan iyo xogaa kale daqiiqad kasta hay la wiin la gareynta muqaalka iyo sidoo kale subscribe ka xogta sheena nolol kulantee.